dhanka marka eego dhinaca shaqo abuurka oo kale markaan fiirino deegaanka uu ballaaranya bulsho badan oo kunool bulshadu qaybo kala duwan bay isku jiraan qaarkood waxaa laga qaar danyar inay jiri karaan laga yaaba dhinaca arrimaha bulshada gaar ahaan dadka danyartaa ma jirtaa shirkad idin ka mid a oo gacan ka geysato oo maanta dhigi karta waxba ka qabana hay waxaan ku hormarayaa ibir baale ibir baan ku hormaraya dhanka arrimaha bulshada iyo danta dadka danyartaa markii loo soo noqdo waxaan aaminsanahay kaalin muuqata in laga geysto ta koowaad hal mar aan yaraha hafeefto shirkaddu horta boqolkiiba 90 dadka u shaqeeya oo dhallinyar nidaamkay u shaqayso hal xafiis maaha laba xafiis maaha jigjigo kaliya waxaa ka furan ugu yaraan 5 xafiis oo ay shirkadda ibir leedahay waa marka laga tago xafiisyada mainka ah waxaanu shaqaynaa labada subaxnimo ilaa laga gaaro 10 fiidnimo inaha markaan ka tago ka qabashada danyarta ah iyo maxaad geysateen waxna waa tabarucaad waxna waa shaqo waxaa ka fiican tabarucaadka qofka bini aadmiga shay yar aad gacanta xilligaa uga dhiibto aadan shaqo abuurka ugu samaynayn waxaa ka qiimo badan intaad indhaha geliso inaad fiiriso yaad uga shaqaalaysiin kartaa waxaanu aaminsannahay 2000 oo qoys oo qaarkood ganacsi kooban leh inaanu u dhiibno lacagaha transactionka ay ku sameeyaan ama dhaqdhaqaaqa kuwa kalena intaan indhaha gelina aanu fiirino yaa u shaqayn karaa oo nu u shaqaalaysiino howlaha waaweyn ee iibir ka geysato inta ugu badan waa nooca waxaan ka qabannay inaanu qoys dhan oo iswada dul fadhiya ugu yaraan 3 qof aad uga shaqaalaysiin karto adoo dantooda fiirinaya waa maasanta aad baa maasantahay hello kash intaana su-aasha u gelin laba qodob baan ku darsan lahaa qodobadii hore oo ku saabsan maxaa si guud u qabateen horta xafiisada ama hay-adaha maalid ka shaqeeya maalidda inta badan waxay leeyihiin laba ujeedo waxaweyaan mid waxaa lahaa social mission yacni oo ah bulshada maxay hay-addan u qabanaysaa arrimaha bulshada maxay ka qabanaysaa iyo qodob kale ah sustainability institutionkani inuu waaro inuu sii jiro inayaa laga shaqeeyo marka le inuu sii jiro waa inuu kharashkiisa dabaro iyadoo cid kale ayna macnaha hadda siinayn macnaha haddii lacag la geliyo oo sis dabrayn ma si socon doono binominis institution isoon wax soo saarayn inkaba soo socon karaa waqti doona qaatay waxoogaa xidmiyoon haddii uuna wax soo celinayn marka horta labada ujeedo yay aasaasan yihiin inta badan oo xaqiijiyaan institutionadu social mission oo arrimaha bulshada waxu qabta iyo inuu sii jiro oo isagoo kharashkiisa dabar garaan somali macros markaan usoo noqdo way qaadaa faa-idada way qaadaa laakiin faa-idadaasi waxa weyaan mid faa-iido weyn oo dadka laga waxanaya maaha lagu dhiirinaya maaha mid in kharashka shaqaalaha inuu sii jiro horta ay u qaada weyaan si guudta horta aan inaan ku reerijan rabaa arrinta kale in saacad walba ilo adeeg bulshadana waa arrin aan ishadan xaqiijina oo waxaa leenahay call center 24 hours iyo shaba shaqeeya oo shaqaalaha jiraan oo soomaaliya oo 30 line 30 qof oo hal mar soo dhacaya la qaban karo ayaa jira intaas marka waa in aan karo inaan ku daro macnaha faafahintii hore markaan usoo noqdo call center 24 hours oo todobaqabta oo cabashooyinka xaliyo weyn kasoo shaqaala kale ka shaqeeya halkaasta markaan usoo noqo su-aashahe danyarta maxay qabatay danyarta anugu waxaan nahay waxaan dhanaa isu magacaan xitaa markaan isu bixinno danyar koriye hadda jijo keliya waxaan kuxusataa 20,000 oo dadka danyarta ah yaa inta qabaleyada laga diwaangeliyo deemo bilaa maxaa jira maalgelin bilaa xujajada wax damaada lahayn oo dhexda daminayaan ay la siiya waana inta badan meelaha dadka inta badan kobcay maqaaladu kobcay meesha hadda aan maraan dib u sameynay waxaa la immigrantsment dadka maxay iska bedel maraan dib u sameynaynay dadka aan aragnay 900 isbedeleen dad maanta jijo keliya 15,000 dal u dhexeeya inay maanta intay maalgelin ka qaateen kadibna isbedeleen oo ay maantasoo sheegay caruurtooda inay maanta iskuul geysanayaan sidoo kale in ay barteen inay wax horsadaan oo intay akoona furteen ay wax horsadaan ay barteen
وأنا أحيانا قبلنا كمذا يعني قفة إن هذا حبرتها يكفي عن أو شقيست يكفي عن إن لقوذيو لقوذيو أنا وحنا مثلا هاي إن هذا كأنا حبرنا أو عايش قابلنا شقيست الله هاي نبرة إذا ما جينا سليم لسينيو كديبنا لكرنيو سفر لقين لسينيو سو كله وحنا مش قبلنا وحنا كاتل لنا نوع جناح سكا وكان يواس قصاري كان وصار كان سوق ملة كان وحاسينا وحلاها لا تريد دعك على سنة مر كان نحن سنة ومرة بقى سكرتين بشينا سكرنا عسوي هذا وحنا صار برنا وحلا بوكين دي حسابك وحنا أنا كفانا يا إن أنت صار شركة ذات أو أنا مجنس يعني وأنا هرو لحين دي حسابات ما أنت أنت حساب صدق محن فائدة محن خسارة ويجي هاي إنه مش صعب ويجي هذا ما صرت نور سنة حق الدنيا تهدان كارلوس ما لما كنا نحن على قبته هرتني سكر نحن وقبنا وحياه وحكم هذا برنامج كبير سنبيجا oo ila lix degmo oo deegaan kamida ayaanu lacagta gaarsiinaa waaga hore gacanta laga siin jiray raashin baa la siin jiray hadda waxa lagu bedelay cash marka xafiisku ruuxi halkii hore waaga hore laga qaadan kariy xataa ama dhaxda loo gali kariy ruuxa ina gaarin mobilkiisu ma si rasmi ah umbo ugu dhacaysa kadibna meeshu wakiil hoodun bu kala baxaya cidba ismaarkayaan macna wax weeyaan een oo dadkaasi lacagtaas ay gaarisay lacag ay soo celinayaan ma waa dadka ugu dan ugu hooseeya ee bulshada laba ay kala baxaan moqtay laba qaar tusaale dadka dayarta markii yimaadaan xafiiska yimaadaan ay ka dalbadaan in aad siisan lacag oo kale taad aad maal gelisan oo kale taa xagga deynta oo kale to waxa jira wax waxaad ku xirtaan shuruudaha ee dadku laba kala baxaan haye active bor beebal wax laada dadku macna dad daciif ah oo laakin active oo shaqeysan kara iyada distitute leedahay dadka macnaan shaqeysan kariin oo iyaga waxay cunayaan boo baahan dadka marka wax cunayaan u baahan waa kuwa BSMB ga program ku caawiye annaguna lacagtan gaarsiina weeyaan kuwaas iyaga lacag waxba laga marabo de waa waxii qoys kasta waxii ku gaarisaa sidaas oo World Bank ga iyo xafiiska maaliyadda ee federaalka iyo heerkil bay iska caash iyo xafiiskana iska kaashanaya kuwaas waa saas weeyaan kuwa kale ee active for people ka dadka macnaan ruux shaqeysan kara لكن فقيرة روحاسي ده ضدك واحد كبير عبان ضدك وهاسي يعني وضدك أنا يسنين وحده ما ندري ما هيستو إنه وحنا فكرة دي جناح سوينه وكجرا مركا روحاسي فكرة دي سجناح سو كل إيمان يا حفيز كل يهدان فكرة ده جناح سجان هيا هدان العقد سين كرتان وان شقي سن كرا مركا نوي ما دو مركا روحي وحنا سين حد العقد أو أن ضمانه ذو بحنين أنا مركز هذا كي أساساً يعني كعاونا روح ويسكسوا عليها العقد لكن حد العقد هو عند ما نضرب هنين أيال لسي أساساً وحكب لما تضرب كنا ريال بكب لما إلى كن تكون بيجاد العقد أنسينا بسم الله الرحمن الرحيم يعني كل أي شركة هذا النوع أنا من إستشنا هذا النوع أنا جديد ومهم سين اللي هو أساسه بوحوي والله دجال إنك سبلتني ماذا أما فقرك تد كين شقاء بورك خسارة تد كان العقد هاد دجانا يعني وحلا الربائن يجي دبلو يسوي عليه سيد دادكي waxa laga yaabaa qofka inuu fikir ganacsi qabo laakiin uu lacagti ama maalgelintii u leeyahay marka qofkii fikir ganacsi la yimaada lacagta bulshadu ay dhigatay ayuu ba iyagii dib loogu sii celinayaa oo loogu maalgelinayaa marka ujeedka ugu muhiimsan waxa weeyaan ma aha inay shakhsiyaad ka faa'iidaan waa in bulshada ay ka faa'iido marka waxa institution kan waxa iska leh bulshada iyaga ka shaqeeya iyagu maalgelin siiya iyaga lacagaha dhigta iyaga ku kala adeegta iyaga u shaqeeya marka toogu muhiimsan waxa weeyaan taa in loo ogaado talabaad ee rais muddadii koobnayd ee aasaasnayd kulli waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ah oo ay ka qayb qaadatay ba jira waxa kamid ah markii deegaankeena uu saameeyay caabuqa covid 19 ama covid 19 waakii dadkii macallimiinta u badnaa gaar ahaan dugsi quraanadii la xiray ee shaqo la'aan ay ku dhacday marka dadkaas rais waxay siisay caawin oo lacag cadaana oo aan deyn ahayn oo deeqa ayay siisay waxyaabaha waxa shirkadu ay ku faanayso muddadii ay aasaasnayd ee kulli wixii kala dheeriyay kulli Cabdullaahi ayaa faafayn doona waxaan rabaa inaan tilmaamo laba qodob oo shirkadaha kale ay kaga duwanahay ee shirkadan rais waxay isticmaashaa nidaam loo yaqaan core banking system core bank system waxa weeyaan rais waxa uu adeegsaa sidii bangi oo kale online system oo account kaaga jigjiga lacagtii kugu jirtay waxaad kala bixi kartaa meel kasto deegaanka iyo dalka oo joogtid waa online system bankiga lacagtii kugu keydsanayd waad soo riixan adoo technology isticmaalaya waxaad keensan moobilkaaga sahay waxaad kala bixi kartaa kioskiyada iyo dukaanada iyo ajentiyada iyo meel kasto ay joogaan
marka tan waxa ay yareysay xilligan ee cash crisis ku dalka dhan uu ka jiro oo bangiga dhexe xitaa 5,000 bir aadan ka helaynin lacagtaadii inaad mobilkaaga ku wadatid oo danahaagii aad ku fushatid adigoo tii bangiga kugu safe gareysanayd mobilkaaga keensanaya waa waxyaaba ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ama bangiyada kale shirkadaha kale ee dalka sidoo kale waxa ay ku dhaqantaa 100% baan dhihi karaa shuruucda uu soo dejiyo bankiga dhexe Ethiopia oo kolay xeerar waxa jira soo dejiyo oo limitiyo loo sameeyo shirkadaha oo la yidhaahdo tusaale ahaan maalinkii ama bishii qofkii intaas iyo intaas lama bixi karo lacag intaan leeg marka waxaan nahay shirkado inta badan ku shaqeeya nidaamka iyo shuruucda bankiga dhexe dalku uu macnaha soo jeediyo taasoo ka dhigaysa in dadkii dhigtay ay guarantee lacagtoodii ay leedahay dad baa maasan tahay hay Cabdulla ma ku daraysaa intaan iibir ku wareejin kor xagga deynta ma bixisan deynta waan bixinaa deyn waafaqsan sharciga islaamka waan bixinaa xagga shuruudo iyo wax maa jiraad ku xirtaan dadka deynta siisaan soo waa dad caynka dabcan sad ogsoon tihiin baa wada aragtay marmalaya magaalada jigjiga markaad saa u fiirso waxaa jira dad danyaraa oo dumaraha wadooyinka fadhiya oo caana iibinaya oo kaba iibinhaya dadkaasi waa dad isku dayay inay shaqo ay hamiyaan inay wax soo saartaan marka race microfinance waxay focus gareysaa dadkaas inay maadaama ay isku dayeen inay shaqo abuur ay iyagu ay shaqo ay sameystaan dadkaas ay soo kacisaa oo dadkan focus gareyna waa dad noocaas ah shirkadaha waaweyn ama de project-yada waaweyn ay wax ka kala dhiman yihiin ilaa iyo iminka tusaale imisan ku qiyaasi karnaa bal imagination oo sameeyey dadka aad meel gelisan adeynta siiseen tiraan imisi gaari kartaa sad ogsoontihiin anagu kolay adeegu wuxuu functioning yahay oo si fiican u shaqeynaya sanadkan hadda intaan aan ku jiro muddadan yar ee kooban 6 bilooda waxaan dhigi karaa muddadan hadda dadkan shaqa abuurka u sameynay ilaa 4 way dhaafayaan waxaa kaloo jira adeeg waxaan kaloo sameynay sad ka warhaysaan bilicda magaaladan aad uga qayb qaadanay boxe yar yar oo aad u qurux badan oo nalagaga dayday aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka kalena ee asxaabteedana inay maxaan ku dhahay wixii wanaagsan ee la sameeyey in la iskaga daydo way fiican tahay inaan u sameynay dhallinyar iyagana shaqa abuur aan ugu sameynay oo ka shaqaysta inkastoo hadalaynta ugu badan bulshada ka imaaneysa ay tahay bugsho badan iyo maaragtay isheeg baan la badan oo laami waddada lagu dhejiyey culays badan bay ku hayaan bay leeyihiin baalayaashii shirka ee maaragtay nalalka ku dheganaayeen markaan inala kaftamo laakiin dhinaca kaleete nadaafadda oo kaleeto iyada nadaafadda waad dareemi kartaa saydka taalada saydka oo ah waxaan ku dhahayay rugti magaalada meeshay soo jeedinaysa quruxda magaalada waa meeshaan ka bilownay bay ahayd waxaan u sameynay shaqaale nadiifiya oo maxaan ku dhahayay waraabiya waxaan kaloon u sameynay shaqaale si joogtaha oo la socda quruxda maadaama ay tahay muuqaalka meesha ugu muhiimsan ee magaalada jigjiga soo jeedinaysa hadda maasan tahay kulle saaxiibada ka horreeya aragtidoodood arkaysaa waan arkayaha iminka idinku intaan la gelin waxaan rabaa horta deynta ma bixisaan aan in yari ka hadlo su-aal aad u fiican bay ahayd danyarta maxaad ka qabataan aad su-aalo muhiima weeyaan halokaash waxay u heshay jawaab cad bay u heshay waxaan bixinaa lacag ilaa 50,000 gaadhaysa oo bilaa damaanada ya salaam nuxurkaa loogu tagay maogtahay waan bogaadinaya ilaa wixii fiican laysku bogaadiya fiicane hadalka saaxiibkii cabdillaahi baa iga qosliyo wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey arrimaha bulshada maxaa ka qabateen wuxuu yidhi soomaali shirkadaydii baan magaca soomaaliya u bixinay good soomaaliga in la dhiirigeliya waa muhiim laakiin waxaan ku soo dhawaanayaa pointiga su-aasha taas hadal haddaad tidhaahdo su-aal aanad jawaab u haynin ka jawaab hadalku bilaa nuxur buu kaa noqonaya annagu dan yarta wax badan kamaanaan qaban laakiin waxaanu soo wadnaa oo aan jeclahay fursadan inaan uga faa'iidaysto inaan bulshada ugu sii sheego mashruucii ugu weynaa ee dan yarta wax ka qaban lahaa ama dan yarta lagu caawinaya oo waa maxay waxay haddii ilaahay ka dhigo aanu maal gelinayno hadda aanu wadnaa aanu ku jirnaabe riyo waxaan dhisaynaa guryo xaafado dhan oo real estate ah adigu oo tusaale ahaan ama master ega soo kale oo ama anigoo kale oo nin dhalinyaro iminka jaamacadda ka soo qalin jabiya oo gebigayguba qaato 7,000 ayaa u baahan inaan guri dega haddana yar reer dhisto way degayaan waxaanu ka qaadaynaa kiro kiradaasi waa installation ama
lacagtiisii oo macnaha guriga uu iibsanaya qofka marka lacagtu ka dhamaato bas uu yeelanaya marka uu la wareegaya waa mashruuci ugu weynaa ee haddii dayar inuu la taageeri lahaa la taageeri lahaa runtii waan soo wadnaa haddii ilaahay ka dhigo waana marki doonta insha allahu tacaala sidoo kale beeraanu samaynay greenhouses wax la yidhaahdo ayaanu samaynay way socdaan iyagana wax soo saarkooda insha allahu tacaala caasimadaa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 a
وحسوساركده إن عاصمته جديه هذا لقد دريمه أو شركة ده حاجة ما ركت يدنا contribution كده وموضوع بارجيني إلى هاي إذن كي مركا إنتاس أيه كدر الله واحد كدر اسمه إشر عبد الله وحين نقطتي أنت أبدا دوابه مركز سيدرو كلا يهين كلا دونان شو هنا وبتاع في عام شركة ده هن أنت أبدا واحد كشقة يعني ولعقد قشة أوكي تشاء هي سارش حيابها أسر رعا ونظام كاي أم ريان حب كاي يجو حب حنايان مركان كتاقو إبر ويراشان بنك وديغان كينا ويتوبيو دان كفران وهير قران أحبا وحيلا لا يضحي يبه وذاك لطح ودود ويا يضحي لعقت هذي إنا ديغان كرتو كدي بعد إبر كسوري جسن كرتو أدو هالكاتشو واحا كمي دا كوبريتف بنكو فرميا واحا كمي دا أواش بنك واللوغ يحي ما تبدر يشدو كي يهي بنكي يدا توبيين وكاني تكو بات سوو كوان بريفت كاو هو كامينا يو واحا كمي دا حالي ده هذا بنك اللي ده هذا يسجنا داشين بنك بنك يبضنو لأن عشان بنك إثيوبيا ودكان كنا كفران يلا الله قدرنا هنا يبلشوا حد ببنك كفران دك ماذا لتشوه إني إني وقف عيدي ستو كان كوميرشال هذين الله حين وأي كان لا الله كان إني وقف عيدي ستو ثامر كي لقتها جو حولها هذا مستقبل مستقبل حامر كي لا أبار لدونا إن لامي أو كل موتشيو حنصورنا إن شاء الله وده فركيس سلنا هي هذا ديسمبر بو بلانكو ها لكن حكدي من دور معلومات يدو اول دونا يو حكومه دحبنا هاوس ريو كو مدحينو كيهين مبدا فرو كافي مايكرو فينانس انا مسنا شركه لفت كده ولا لها نهم ترسمينا ان اي لفت كود او كافيو كافي مكان مكان ما نو ميل جلينت او هذا مصفي سو شيغي هذا القاضي جرين هاوسز كا اوكله مايكرو فينانس محلي يراها يدنا غريو ودريدكي لدونا يو بلشده ان قار دين لو سيو قار ركرو حبي انتو اودي كريا لكن امك ما بيحسان مالقلي ما سميسان دين منك دينت ما انت حدا وحدينه ما يعني ما بيحنا ولي و ام ان تي اي عبد الله صدح هي اي عبد الله ان صاحبي مصطفى وحيري شكله لكن انسان وحان باه مي عاد مي وانا ان كل يانو وحيانا قواني ما دهين مغا سهي وحان قواني ما دهين لكن اتليس ددك بلشده ان الاليسو ان مغاوده iyo dhaqankooda waa wax laga marmaan weey en waxa ugu yareen macnaha salaan soo qaatay weey inuu magaca saahid u yahay magaca Soomaaliya hooyada joogta buur cukur ama boox ama maxaa ku dhahay en deegaanka meesha uu dumaysa hadii aan labadanada adeeg u tagno waan u dhaho saahid baanahay way xafideysa magaca maxay weey waa magaca Soomaaliya laakiin magac ka duwan oo magaci Soomaaliga aanayn hadii aan u sheego qof kale ama English haado ama helo ka shaado ay birahaado ama CB birahaado way ku adkaanaysa maxay leey oo magac oo ma weyn dhalanin ba marka halka soo sharaxaysiin ha mar taasan fansiinaya en waamida kale waxa wataan en adeegga saahidu waxa weeye hordadku inta badan waxay aaminsiin adeeg dawlad inay leedahay boqolkiiba boqol shacab iska leh dawladna shaqal kuma laha marka dadku inay fahmaan dadkan waa dad shacaba waa dad oo dhashay deegaanka adeegga wax iska leh magacuna waa magac Soomaaliya was saahidu saahidu noor maxaa ku dareysa ma arin ka duwan ba ka leysa waxaan ku dareen hal qodob ka tagay en kulay sifaan bidad u socota en shaqada labana waxay shaqooyin bay soo banigisay en walaw hal qodob aan ilaaha hadii la faafayo en san sayo kale deeq financial institution deeq ma bixiya qodobkaad uu suuji walaal soo sheegay Cabdiqayb mina awooday wax la market distortion suuq qof ma ogolin bixinayo oo rabo in la soo celiyo hadii qof kamida agtiisa hadii deeq la siiyo laga qofsay minna lacagta celin minna deeq loo siiyo suuqi mina xumeeyeen taa dib ay ku qorayna ku celinaa en anagu kasoo ku meel greenta aan seeno bulshada waxaanu 2000 en statement ka bilownay en wax la salar ka salar oo bulshada deegaanka ku dhaqan ee waliba gaar ahaan meelaha deegaanka inta badan ma leh adeega korontada meelahan lahayn oo inta badan deegaankana waxaan gaarsiinay solar
هبيك الشيطان أو كده بس أنا بقول كده حتى تيفيو كده ده تيفيو ده أو كو أو شبان كون أولي هل سنة وارنتي عليه هل سنة أو دمار عليه هذا هل سنة قد كحماده لو بدريو كده إنه هبيك الشيطان يا إلى قارك صدق بيبلين قار تيفيو كده أنكره العرض كايا كلا بانتهي وركو علنا يا حلو ميبسنيو ركو علنا يسون دريمين سين السلمان تي سين حفتي مرك عارفتنا وارين كله إن شاء الله عن إن شاء الله عن مش نو خبرنا ولو افتينا كل يوم حجر مرك قار كودو مسيبوين طبيعي بالشدة قبسدان أمد مسيب الطبيعي كده عضينا دي كل لي دين هاني إسكسو عليا مجهود وقتها دبدم يسبلو جيرة نفبت بعدين بلو جيرة مرك وقتها ده سو كله بنجي هذا كله دل كنا طبعا ويسمعيا مثلا كوميرشال بانكيو مرك قار كود 20 مليون قطعة قيا بالشدة قار مرك وحبيب بلشده اللي قل إني إيه مسؤولية بلشده إيه كاس عارن تبرر كقار كودينات معناها تهاجرسي ست وقت هذا معناها هالستو كل وقت مسيبوين كتبيه قد عيانه كله. أوكي أدب ما سنتين وحرة مركز سؤال بقى مشت على تصالة تي بلع المجال هذا وكله ترى بعدين بقول الله بتو مركز الله في شو مقال كا أما طبعا عرفت ذا تشجع يقفك العصب يسبدلك كده وسيس كم بده شيء يترتن كده بعد شركة ذا ودحيا قدر ذا وحقرصون معها إيه ممكن وأنا رجنا سد مش كموتها. لكن واحد جرت أركتك له وضدك كي معنى سو ضدك قاركودي ليهن قاب كدوبن أو يدب عن شركته أي قانو جيسن لهين دنك هرمك ويجري كتبي ليهن مركا أنت طب ما رتي إيش عن قاب كاس عن بلع المجال ده إنكو كم وشين يا شركة ده يكون وشين سو حقبات كذا قاب كله تو ميسن كقول الله هنا قاب كله وقاب غلطان هاي وحنكو يدي وحنكو بلاوي هاي بسم الله الرحمن الرحيم أرتا بلع المجالات وحوونا وحوصر وين وونا اللي بعتبره ما نضافضه مجالات هذين نضافض لهين عاف ما تكيدوا متجليو حفيزك ميكروفون عنسيقو وحوود ساري أو معنا وحويان وغيب كميدا أذيقي سو كردقاي إن شركة لها كشرقية نضافضة إنو مارجلين سيو كويس كروينا وسويبيو قالب كي إن معنا وحويان نضافضة iyo suuliyada qoditaankoodii waxyaabaha dadku ku sameysan yahay noqoto waxyaabaha soo idil macnaa ujeedooyin aad buu ka yeeshay shirkadaha noocaas oo kale way la soo xireen wax weyn qaar maalgelin buu ku sameeyay marka bilicda magaalada waxa ugu horeeyay waa in magaalada nadaafad noqoto waa meesha kaliya laga rabo dawladda inay awooda saarto shacabku inay awooda saaro dadkuna awooda saaro wax ay gelin farabadan laga sameeyo way caafimaadkiiba ku xiran marka waana meesha kaliya ee aadka u banaan ee xataa dadku haday ka shaqeeystaan haddii inta qoys ee magaalada jiga ku nool qoys kasta wuxuu diyaar u yahay in lacagna uu bixiyo qashinkana laga qaado marka shirkadii qashinka qaadila inta gaariga la yimaadin qashinka qaadila nadaafada ka shaqeeyaan ka qayb qaadanaya ay adbadal aluma santahay hawsha bilicda magaalada markii laga hadlayo iyo nadaafada horta qodobadu way isku jiraan tabadan waxa qaabilsan xafiiska bilicda magaalada bilicda nadaafada imaamka magaalada jigjiga waa markii magaalada jigjiga bas laga hadlayo deegaanka dhan laga hadlayo iyadu waa qodob gooniya labada bridge ee hadda ku yaala midna wiilwaal ku yaala midna dugsiga shacabsalaan ku yaalo dushooda ninkii maray ama isku bedeeyay inuu hindiso ilaa inta badan waxa lagu talagalay ardaydu inay halka ka gudubto oo badbaadada shidadka say badbaado ay halka ugu helaana magaalada hadda waxa aad ugu soo batay derby chiefka gabaad waxa uu ahaa bridge-ka dushiisa nadaafadiisana wad garan kartaa noocaas meel uu helay waxaan isku daynay hadda inay noqoto meelaha kaliya ee loo dalxiisagi karo si guud haddana cagaarinta magaalada waxaanu nahay shirkadaha u horeeyay inta cagaarinta gudbi markaa nadaafada ololaha ay qaadaan qabalayaashu waxaanu samaynaa sponsor baan ka noqonaa oo qabalayaashoo kale waan la xidhiidhnaa dad bay diraan maalmo kooban oo ololaha nadaafada la qaadaa jira iyagana waan ku dabagalaa annaguna waxaan ka noqonaa sponsor dhir badan oo magaaladu ay maanta leedahay wadada weyn ee tusaale u tahayna shirkadda iber baa sponsorka ah iyada laftirkeeda dhirta keentay dalabtay dhir deegaankeena laga helo maaha highlanderskana aan u doodnay waxaan doonayaa hal arrina inaan ku darsado adoo iga raalli ah waa hawshan ah midna waa deeq iyo hawl kale oo markii koowaad shirkadda aad inoo furaysay dooda ahayd xawaaladaha hawshan shirkadahan horta hadda tartamayay wax deeq la yidhaahdo inta badan uma aasaasna deeqda waa la bixin karaayo hadday masiibo timaado waa wax danqasho damiirku leeyahay xilliga inaad covidka oo kale shirkad kasta deeqdeeda way bixisay
masiibooyinka yararka ahna xafiisyo oo aasaasan baa jira laakiin adigii markii ay taada noqoto inaad la orodo waa waajib laakiin wax deed doodan oo kala soo geli kara ma aha waxaan hawsha u leeyahay shirkad deeq maanta sheegan karta ma jirto xawaalad markii laga hadlayo shirkadahan waa dirsashada lacagaha moobilada lagu kala dirsado laakiin xiriir lama leh wax xawaalada deegaankeena xawaalado badan baa ka jira xawaaladahaas waxaa laga yaabaa hawlfudaydsi inay u isticmaalaan tusaale ahaan oo kale dahabshiil ama kaa oo hadda aan jirin touch meesha ay ku jirto in macmiilka si lacag u gaarsiiso inay shirkaduhu u fududeeyaan inay ibir ugu diraan oo kale kaalmahaas oo kale qaataan. Aad mahadsantahay.